جيريان نمعب بصل يتيم كيدي غير بدن الله يدين سيو تعب كيني ما خسارين وديك عركة ينف دان وقيل الله قلب ويلش الجيل مقومت بالا قد يجي نينك استوت شبان حويان غرس كهلا بانتو غرس كهلا بانتو يسوبك جي حو كدي جيلا يا مقومت يون شوق يكو قرأي وديك عركة يا إلا أن بالله شكتا واحد يدي قد عيا أدونا ما كاسوش قيسانا دي تيم كابن نمعب بسالي دي واتسور دي دين قبلي با شيلاي انا كنا وانا كو غوريا دركاي سي جوغا كو كلا قيبينيا waxa weeyaan waxa la siinaya qalaskaaga dhulka la shubade draawishta marka waadiga arkaya dhulkaan u fadhiya subagii baa la shiilay magaaladeena wadwad baa lagu soo shiilay geeli wadwad ee daranka daaqay reer wadwad baa keenay lacagtana waxa bixisay nimca basal iyo tiimkeeda bixiyay marka waxa lay qalaska hal baanto qalaska duu dhay dadka u halgamay waxa weyn waa soo gobeed ma garanaysaa ninka maanta dadka u dhididay u dhintay u dhaawacmay waxa weeyaan muqmad baa la siinaya wuxuu ka geelna waa la siinaya marqaatigi wakaas oruna weeyaan isagu been buu sheegayee wadiga arkay joogaga lagu gurayo xuukadii geela waxa weeyaan nooc kasta insha allahu taala waxa weeyaan inay markiiba ka boodaan baa la doonayaa waniga ku dhintay afar afarna ha guursadaan sida wiilashii dhintay u soo noqdaan marka ayaar mood subaga la siinaya xuuka geel baa la siinaya dhux geel baa la siinaya muqumad koran weyn oo geelodii laga soo qalay baa la keenay gabdhahooda subaga isaga ka baxeen dee anigu maana qoombarigii hore wax la yiri subaga sixin baan waqaa laakiin waxa la yiri qofka jaba lama siiyo sixinta waxa la siiyaa baa la yiri muxuu ahaayey subaga xuuka geel la yiraahdo xuuka geel oo cad marka la hadda way shiilantahay baa la siiyaa marka waadiga arkay halkaasaa lagu gurayaa الحمد لله رب العالمين حلينا هي قبل هنا دينا أول بوات كديك تين ويلشة هذي أهان لهاي قفرت هذي أهان لهاي صبجي هذي أهان لهاي نقومدي وح الله هذي نملة إن شاء الله تعالى حاجة نفقة ده مركي نقطة اللهم صل على محمد عوح إنه إن السكون يمد ديارنتي نفقين تا تك تشبان إيوه دعوة يدا إن أنا كواه دبدي هنير سانكا أمي فردوس إبراهيم على الشراء mar dhaqaat baan nahay mar waxaan nahay ku karro mar waxaan nahay cleaner marka maxay haytoy waxaan ay isugu jirta subagii looran jiray oodkaca iyo muqmada subagano ah oo kadi geela tana ay tahay neef geela oo kaligood loo qalay marka waxaan naga saaciday gabdheena dibadda jira waa facekii afraad intii haddii halkan ku socday ee la gado tribka waxa uu lahayd gabadha la yaani maxaa basal iyo tiinkeeda marka waxaan leeyahay qoladeena maaliyadeena dibadda gaar ahaan gabdhaha reer ssc ama hartida inaan tacabkiina qasaarin hadday tahay dawo hadday tahay nafaqo hadday tahay nadaafad xagga dharka dhinac kasta waan ka taageernay wiilasheena geesiyaasha ah marka dhammaan cisbitaalladoo dhan baa la geynayaa marar badanna waa la siinaya lagu soo celinayaa subaxii baa la siinayaa habeenkii hadduu rabo waa la siinayaa waxay ka mid tahay dee noocyada cuntada ee loogu talagalay muqmad iyo caanaa la siiyaa siriyaal baa la siiyaa sida hadhuurkii digirtii boorashkii hilib maalin walba ah baa la siiyaa khudaartii baa la siiyaa caanihii sharaabkii baa la siiyaa fruutiskii baa la siiyaa dhammaan noocyada qof kasta joyskiisa waxa leeyaa maxaad cuni kartaa maxaa kaa degan kara hebelow markaasuu ku odhanayaa waxaan meeshaba olimbixisa wixii doonaysaa marka waa wixii isagu markaa damco qofkaas